أقاسمها جود ايه وزارة هرمارينتا عافمادك سومالي لان دكتور محمد عبد الحرقي ايه كا قيب قلي مناسبة لغو سو دوين ايه شقالها شقا قران ايه كسو بيري وزارة هرمارينتا عافمادك مناسبة دانا وكا قب سونتي حفيز كي شدوها قبل كمرود شيح ايه وزارة هرمارينتا عافمادك ايه وغورين وحا هذا الدردارن ايه سو دوين كتشي دي دكتور مصطفى ميدان او اه يسدوها قبل كمرود شيح ايه وزارة هرمارينتا عافمادك سومالي لان runtii maanta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa ardayda shaqo qaran qaybtii wasaaradda horumarinta caafimaadku u soo asteysay inay ka shaqeyn doonaan kana hawlgeli doonaan gobolka Marwada Jeex iyo gobollada Gabeley iyo Yahuud intaba. Runtii waxaad ogtihiin aasaaska iyo sababaha loo aasaasay shaqo qaran waxay ahayd in la helo dad ku soo baxa qalinkooda oo ka kaaftooma liiskii kuugii kale lagu jiray ee waddanka intii madaxweynaha hadda hayaa talada hayaa ay una yimid ka shaqay jirsay. Runtii waa mashruuc guuleystay, waa mashruuc waddanka oo dhanna hal mar ka wada hirgalay, waana mashruuc aan rajaynayna insha Allah inuu wax badan ka tari doono ee dhammaan baahiyaha ka jira ee shaqo ee ka jira waddanka. qaar ka mid ah shaqaalaha shaqo qaran ee iyagu wasaaradda lagu soo dhaweynayay ayaa iyaguna halkaasii hadalka ka jeediyay. Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cumar Axmed, kuna hadlaya difaaca afraad ee shaqo qaran. Magaca difaaca afraad ee shaqo qaran. Maanta halkan waxaan ugu joognaa inaanu ku biirno ama aanu wax weeyaan ka mid noqono shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, inagoo ka kooban 415 qof oo shaqaala. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa aasaasihii barnaamijkan shaqo qaran. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa agaasimihii guud ee inala jooga iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono shaqaalaha cusub ee waxa weeye wasaaradda horumarinta caafimaadka. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Nimca Maxamed Xasan ayaa iyaduna kelmadihii ay ka jeedisay munaasabadan lagu soo dhaweynayay shaqaalaha shaqo qaran waxa hadaladeedii ka mid ahaa. Waqtigoo inagu yar aawadeed iyo Rabadaan iyo hawlaha iska jira halka waan soo koobayaa. Horta marka koowaad aad baan idinku soo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa tihiin dufcadii afraad ee nasiib u yeelata inay kusoo biirto shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyada oo shaqo qarantii hore ama saddexdii dufcadoodii hore runtii ay ahaayeen shaqaale karti badan, shaqaale hawl kara, shaqaale runtii ka dhex muuqda guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqadaba runtii waxyaabo fara badanna kusoo kordhiyo ka qabtay. Idinkana waxaan rajaynaynaa uun sidii ay ahaayeen ama halkii shaqaalihii hore nagu soo biiray kaalintii ugu jirana kale iyo mid ka fiicanba insha Allah idinkunaad kusoo kordhisaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley wixii ah dardaaran agaasimaha guud baan uga tegayaa, laakiin waxaan rabaa un hal qodob inaan ka dhado. Maanta ujeedada aynu isku nimi waxay qodobka koowaad soo dhaweyn in laydinku soo dhaweeyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale in waxa kaloo jirta shirkan loogu talagalay training ama induction meeting kaasoo shaqaalaha had iyo jeer shaqaale cusub oo kasoo wasaaradda kusoo biira wuxuu xaq u leeyahay in lasoo dhaweeyo isla markaana loo qabto barnaamij indhafur kaasoo lagu baro sharciga shaqaalaha. Maadaama shaqaale dowladeed imika aad tihiin, waxaad xaq u leedihiin inaad barataan, waxaad xaq u leedihiin waxa waajibaadka idinka, waxa xaqa laydinku leeyahay waajibaadkiina, waxyaabaha idinka reeban oo kale sharcigiina guud ahaan oo kale inaad barataan. Aad baad u mahadsantihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo shaqaalahan u diray hadallo soo dhaweyn iyo dardaarna ayaa isna waxa uu yidhi: runtii maanta waa maalin weyn oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay idin sameynayso ibafurka ama induction-ka ka qayb noqoshada shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad ka mid noqonaysaan idinkoo ah dufcadii afraad ee shaqo qaran. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Runtii halkan waxaa iiga muuqda runtii dhowr arrimood oo muhiima. Waxaad maraysaan dufcadii afraad marka laysku wada geeyo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay noqotaa wasaaradda ugu horeysa
أكومدت غريسا أما هشا شقة قرار مركز لقائبية قائب توقو بدن دين عكالي وحنو ملايني يعني سند كي هرا هيدا وحنو سمعين لي قيمين صد حديد دفع دود خوري شقة قرار بالهوش عاي قبطان بلين شقية يعني يين كالي قوبه لغو قري sida ay u xamileen ama ay u joogan waxa soo baxay wax wanaagsan oo ah in dufcadihii kala horeeyay ay runtii shaqo wanaagsan oo aad iyo aad loo majeertay qaranka u hayaan waxaan rajaynayaa idinkuna inaad qolada ku biiri doontaan sida ay muuqato dufcadani dumar bay u badan tahay وسود دوينينا حبله إن يرنتي هلان فرصة أي قرن كود وحنا وجو قبطان يجون فرصة شقايو هلان وحن كسود دوينينا أديج أي وسارة دو بحصة أو رنتي أه أديج أما السير في السنسيتيف أه وقف بليادنا لوقا لوقا بنيو تمر كوي وجبير نقولي هن رجع مركل الله إيجو أديج يدا عافماتك taasna wax weyn bay ku soo kordhinaysaa si gaarana idinka waan idiin soo dhaweynayaa dumar ahaan.